xarunta degmada maxamed mooge ee magaalada hargeysa waxaa maanta gelinkii dambe lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen xogeyaha cusub ee degmadaasi iyo xogeyihii hore ee degmada oo noqday gudoomiye ku xigeenka degmada maxamuud haybe ee magaalada hargeysa iyo furka munaasabadanina waxaa hadalla ka soo jeediyey waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada maxamed mooge oo si weyn u ammaanay waxqabadka aanay cadceeddu qarin karin ee ay sameeyeen dhalinyarada degmadani maxamed mooge loo magacaabay tan iyo waqtigii ay joogeen. Run ahaantii aad baan horta uga naxno, waxaan uga naxaynaa waxa weeyaan waxaanaan u baran baa saddexdaa qof ee naloo keeno aanu ka aragnay. Run ahaantii waxaanaan degmooyinkii hore ka baran baanu ku aragnay, tiim wada shaqayn ayaan ku aragnay, daacadnimo fara badan baanu ku aragnay, mas-uuliyad baan ku aragnay. Run ahaantii inta ay laalegiin daadooda iyo mas-uuliyadooda wallahi inaan islahayn, mas-uuliyad baan ku aragnay, taasoo aan aad iyo aad aan u lixa jeclaynayno. Taas waa taa waxaan leeyahay maxamed mustafe, waxaad ku heshay shaqadii halkan aad ka qabatay in aad gudubto oo aad halka joogto kor uga sii baxdood gudoomiye ku-xigeen tagto, insha allahu bismillahi kariim, waxaad ku heshay waa shaqadaadii. Maanta waxaanu sii sabootiyeynaa xogeyahayagii yaraa maxamed mustafe bidhaan, waxaanu soo dhoweyneynaa cabdicaadil oo ah xubin ka midna ahaa guddida nabadgelyada, khaasatan xaafadda Macalin Haaruun, gudoomiye ku-xigeenkii guddi wuxuu ahaa xogeyihii nabadgelyada. Maalintii loo magacaabay degmada wallaahi waan farxay, wallaahi waxaan ihi waa xogeye muxuu ahaa gudoomiye shaqaynaya. Runtii hadalka waan dheereeyey, waxaan leeyahay xogeyihii cusbaana saaxiib, ilaahay garabkaaga ha galo, meel fiican baan ku rajaynayaa. Sideedda xogeye degmooyinka ka shaqeeya inaan kugu firfircoon buu ahaa, aqoon badan baan u leeyahay. Halkii maxamed mustafe taagnaa inuu buuxiyo ayaan aaminsanahay. Waxa weeye gudoomiyeyaasha, xoghayayaasha degmooyinka, dhallinyarada cusub ee imika dhiigga cusub gelisay dhulka, waa mahadsantihin. Waxaan ku qancay oo waxa weeye fikirkii iyo hadafkii inuu rumaynayo aan ogaaday maalintii uu degmooyinka caasimadda Hargeysa soo magacaabay niman dhallinyaraa oo ila lo'da oo waxa weeye daahaan aad u yaryar oo uu kow ka yahay maxamuud cabdi xasan, sidoo kalena uu imankay nagala joogo gudoomiyaha degmada 23 ka mid Mustafa Xayla, oo isaguna runtii aqoon badan aan u leeyahay oo afka gudoomiyeyaasha degmooyinka isaguna ku hadli doono. Waxaan leeyahay maayir xujadii iyo rabitaankii dhallinyarada caasimadda Hargeysa 90% waxay noqotay mid midho dhashay. Intaasoo dowladooda ayaa nagu duldhacay intii aan joognay degmadaasi meesha ahayd qolada imanka timid. Horta wax ka horeeyey oo wax nala qabta maanaaro wax xaafadda u qabanaya qoladani intii ay noo timid si fiican bay xaafaddii, horta intii baanu anaguna aanu baraarugnay anagoo iskaba caajisnay oo hawshiiba faraha kala baxnay ayaanu dib u soo kacnay. Waxa weeye imikana deeniyo waaba waxaan malaynaya alaan ugu soo socdaa mar haddii xogeyihii lanaga bedelay, waxaan filayaa imika baqa weyn baaniga igu jira baqa weyn dee berina waxaan umalaynaya dee gudoomiyahaba ku xigaanba gudoomiye ku-xigeenka. Marka waxaan leeyahay waarboorta laba sannadood uun aanu dadka soo gaadhno oo degmadu dadka soo gaadhay laba sannadood war laba sannadoodba horta dadka soo gaadhay haddee shanta sannadood lana siinaynin laba sannadood bal dadka aanu soo gaadhnay. Dhallinyaro halkaa ay u taalla rag iyo dumar, sijaada halkan u taalla, macaayinata sijaada halkan u taallo, meel ma qabtaan, salaada halkan ay ku tukadaan. Maxamuud Cabdi Xasan Govinda, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, iyo Nimco Cali Cumar, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, ayaa dhinacooda si isku mid ah u ammaanay shaqsiyadda iyo howlkarnimada wanaagsan ee Maxamed Mustafe Bidhaan, xogeyihii hore ee degmadaasi. Aad iyo aad baan ugu horeyn oo hambalyeynaya labada mas-uulba xilka loo magacaabay. Maxamed Mustafe Bidhaan oo nala shaqeynayey oo degmada mar hore soo wada magacaabay, aniga walaalkay buu ahaa iga yar oo runtii gacanteedii midig iyo gacanteedii bixda kale ahayn labadooduba, halkaa uu tegey waan ugu duceynaynaa maayarka iyo guddida fulinta xildhibaanada. Waxaan leeyahay haddaan Maxamed Mustafe gudoomiye xigeen ka dhigtay, anagu waxaanu filaynay inaan ugu soo maqnaydeen waan ogeyn gudoomiyahan loo jeclaa ka dhigtay Maxamed Mustafe oo gudoomiye buuxaa siisaan. Shaqaalaha iyo degmadana waxaan leeyahay Maxamed Mustafe Bidhaan, habeenkiina Maxamed Haybuu gelinka horena u shaqeynaya, kadibna waan isku dambeynay habeenkiina anagu baa wada joognay Maxamed ugu muska ahaanaya. Mar waan ku farxay oo ugu dalacay walaalkay
marna waan ka naxo anigu waxay ahayd inuu dhoofay oo kale qofku marku dhoofo kale waxa dareento kale wadanka ka tago oo kale aan dareemayo waliba markaan internet ku jirindee internet baa imi ka jiro dadku isku dhadhaw yihiin waxaan leeyahay walaalkay ilaahay degmada aad tagtay xilkeeda ku fudeyo ha kugu asturo halka meel ka sareysan ku rajeynaya mustaqbalka insha Allah degmadii aan deganaaba lagu bedelay waan kala shaqeyn doonaa waan kala warhayn doonaa maxamed mustafa bidan xogeyii hore ee degmada maxamed moogey ahna gudoomiye ku xigeenka cusub ee degmada maxamuud haybe ayaa isaguna ka mahad sheegtay sidii wanaagsanayd ay ula shaqeeyeen dadweynaha degmada iyo waliba maamulkoodu maanta laakiin anigoo naxsanay idiga tagmay aan oo faraxsan ma idiga tagiya oo aan garab istaagteen oo dadweynaha xaafadu si sharaf leh noo garab istaageen oo ay no soo dhaweeyeen oo hiil weyn nasiyeen oo ay waalidnimadu ugu barbar istaageen taas waa taa midna waxaan ka leeyahay shaqaalaha iyo maamulkaygii hore shaqaalaha degmadan jooga ninkii ugu sareeyay maamulay anigu ahaa marka laga imaado gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xuseenka waxaan qirayaa oo ilaahay horti la tagayaa dad wanaagsan oo magaaladooda iyo degmadoodaba jecel inay yihiin u shaqaynayeen had iyo habeen heegan u haayeen cashuurta soo gurayeen dhulka ilaalinayeen dinta guud ka shaqaynayeen ayaan qirayaa iyagana waan u ducaynayaa waxaan leeyahay insha allahu tacaala maalmo kaloo ka khayr badanna waa isku iman doonaa waa mahadsantihiin midna waxaan leeyahay waan ka odhanayaa walaalkay iyo walaashay maxamuud cabdi xasan iyo nimco cali oo cumar shalay toole warqad baan iskugu ayaa halkanna wada keentay waxaanu ahayn walaalo waxay ahaayeen waalid waxay ahaayeen walaal waxay ahaayeen wax kasta markaan qaldamo iyaga ay tilmaamayey markaan laynka ka yar dhaco iyagaa daayaraan igu saxayey waan u mahadnaqayaa waxaan leeyahay walaal ilaahay miisaanka xasanaadka libidiinaba ha idinku daro degmadanna ilaahay dartii baan idinka tegey anigu beddelka maan ogeyn cid walba markhaatibi ka tahay subaxii la yeedhay waxaan islahaaba malaha hawl kalaa soo korodhay laakiin waa nasiibka weeyaan halkanna warqad baan ku yimi warqadna waan ku tegey xogayaha cusub ee degmada maxamed mooge caadil ibraahim xuseen ayaa bulshada ku codsaday in si weyn loo garab galo si uu howlaha dhiman u dhammaystiro maalintii aniga warqadda laygu magacaabay aan arkay inay degmada maxamed mooge aan xogeeye ka noqday runtii aad baan u farxay waxaan ugu farxay waxa weeye waxaan ogaa in gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo shaqaale tayo wanaagsan oo waxa weeyaan aada u shaqeynaya inay iga horreeyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa dhankooda qiray dadaalka iyo isbeddelka ay sameeyeen dhallinyaradii loo magacaabay degmada maxamed mooge marka xil la saaro xil kuma yara wuxuu wataa howlihiisu wataa wuxuu wataa hadalhayntiisu wataa qiimeyntiisu wataa tijaabadiisu wataa marka ilaahay intaba ha u sakhiro waaxdan anoo kormeerka guud ee caasimadda ah had iyo jeer waxaan aad markii ay yimaadeen maxamuud iyo ay yimaadeen iyo bidhaan iyo gudoomiye ku-xigeenka waay soo dhaweynta ugu horreysay ee xagga shaqada had iyo jeer anaa la qabanqaabiyey oo hawl adag kala galay marka maanta mar guur hadday gaadheen waan ku faraxsanay waana salaamayaa maxamed moogade waa xaafadda lama jeertay iminka layskama majeeran waa la ballanoo laydinka bedeli maayo gudoomiyaha iyo ku-xigeenka toona farxad weyn bay ii tahay maadaamaabo laba inanoo labaduba aan waalidna u ahay mas-uullo u ahaa aan maanta xilka u kala wareejinayo sida la tilmaamay maxamed mustafe waa nin dhallinyaro firfircoon aynu ognahay inuu shaqo wanaagsan qabtay kolley tala ahaan haddii maayarku isagu xaq ee sharcigu u baneeyey inuu isku beddelka sameeyo laakiin haddaan ogaan lahaa in maxamed mustafe lala kacayo waan isku duubi lahaa waamaa sii daayeen laakiin nasiib darro maayarku marku wax bedelaya cidna lama ogaatee fulintun baa la ogaata dabeetana waa lagu waabariistaa uun isbeddelkaa dhacay sidoo kale waxaan baarigayaa nimanka dhallinyarada ah ee shaqada fursadda loo siiyey inay dowladda hoose mas-uuliyiin ka noqdaan isla markaana ay soo bandhigaan awooddooda iyo dadaalkooga iyo kartidooda oon markaa leeyahay waa la idin tijaabin doonaa waxaana laydinku eegi doonaa kolba sidaa aydun u soo bandhigtaan xifradiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino ay dadweynaha degmada maxamed mooge iyo maamulkooduba ay ku maamuuseen xogeyihii hore ee degmada maxamed mooge maxamed mustafa bidaan maxamed cabdi qalinle muqbahiyaha bulsho Hargeysa.